doorashooyinka iyo sharciga fulintiisa iyo ilaalintiisu waxay saaran tahay madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi, ahna guddoomiyaha Xisbul Xaakimka kulmiye, ayaa caddeeyey in sharciga fulintiisa iyo qabashada doorashooyinku ay tahay hawl u taalla madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland sheegay in la fulinayo go'aankii maxkamadda sare ay ka soo saartay in la furo ururada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Iyo sharciga fulintiisa iyo ilaalintiisu waxay saaran tahay madaxweynaha. Dastuurkaasi wixii halkaa ka qaldamo waxaa loo raacayaa waa madaxweynaha oo impeachment lagu geyn karo. Maanta waxaa yaalla go'aankii maxkamadda sare in ururadii la furo. Aniguna go'aanka maxkamadda sare siisaar fulinayaa, fulin buu taagay. Waxaa isaguna ka horreeya sharciga oo yaalla, waynu ku muranay maxkamaddaa la geeyey, fulin baa taalla. Maxkamadda sare waxay soo gudbisaa intaasoo dila oo naf bini'aadmi ah oo qisaas galay oo loo qisaasayo waraaq bay soo martaa, waxay u tiraa furi, waa fuliyaa sharci go'aano siyaasadeed sidee loo furi karay, waa la fulinayaa, waa la furayaa. Hay-adaha dowladda ee arrintaasi hawl ka soo gasho, tu nabadeed, tu sharci, tu talo, waxaa ka codsanayaa inay maxkamadda fulinteeda la wadagara joogsado oo aanay muddadu lagu dheeraan waqtigooda la furo. Doorashada madaxweynuhu sida maalintii alla hadda ayay labada golba u sheegay madaxweyne dusha ka saarantay. Waa inaan fulinaa. Hadday dahdaanaada laygu ceedeynay maxaad fulin weyday? Waxaan uga jawaabayaa qaranka, maxaa loo fulinaya hadday dahday? Bini'aadmina uu sabaa dhici karaa. Iyadana waxaa loo raacayaa sharciga qaranka. Xisbiyada mucaaradku sharciga gacanta kuma qaadan karaan. Sharciga isma hortaagi karaan. Waxay tirsanayaan sifo sharciga u tirsanayaan. Laakiin dood ma geli karaan fulinta sharciyada. Taana waxaan u furayaa xisbiyada sharciga ku dhaqmaan. Mudane Muuse Biix Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa sheegay in toddobaadka soo socda uu qabsoomi doono kulankii dhex mareeyey saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda Soomaaliland. Wadahadal iyo wada xaajood sidaan ballan qaaday maxamedka ay waa jooga kulanka xisbiga waxa xisbiga sii haya iyo durgaanka oo dhammay wiigaa soo socda waa inuu kulankii koobaad dhaca ee xisbiyadu oo aanay soo dhadhaweeyaan waxyaalaha ka dhiman ee isku afqaranay ay dhexdooda ka dhexeeyeen dhammayaan. Xisbina sharciga gacanta ku qaadan maayo. Kulmiye munaasabadaha qaranka, tii tribuunka, tii inta xafladda cadeeya qaranka, calankiisana ma soo qaato, si gaar ma sheegto. Xisbiyada kale waa nagu dul qaadanay, laakiin qaranimada waa ku dhuf. Hadday gaari waayaan, sharci ma la marin doonaa ku diyaacbeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga kulmiye, ayaa sheegay in ka xisbi kulmiye ahaan ay diyaar u yihiin inay u hoggaansamaan marka lagu dhawaaqo inay ururada siyaasaddu ay furan yihiin dhaqangalna ay yihiin. Kulmiye wuxuu diyaar u yahay maalintay dhawaaqdo guddida weerarada furaysa inuu noqdo xisbi kulmiye gaar ah oo ururada soo socona tartan. Wuxuu ka filayaa oo laga sugayaa iyagoo buuq iyo qayro samayn qaran kara aan khalkhal gelin labada xisbiya kalena inay sidaa sharci cusub yahay.